وضي على صورة وهذا ملك ستوتان مال الركاتور هل قضب مهمة عاود كل رام مايو أي أصو قري أريت السؤال نين حلبان أح وما عالي راح يرجع ستوجا هذا لو شل ميدي هسون بريء أريت أرجع أبو وأح ما ت حالة حساسة يا هاد التاجن قلب كوحان كورن دونا يسوي مركز حوش وابي يا مدحور كحيان كور الدولة بونتلان أحمد كراش قدوب كاسان ربانا حوغا تفاصيل كيرا بحيو الميعاد حالي قولي وهبري ورسبة اللي قولي وا موسى إسماعيل وادادك موسى وكوشا غيستا اللي قولي موسى بيهي دادك أوشا غيه وي أرقابو كهالي أفر تير بوسو تشوار مرعو كولي أرقابو هو دقنا أفر بيلود بلو كلا دقية مرعو حوليه بيلو هو سنح دقية مرعو حوليه ارغاب انا عليه مرو حوليه ارغاب علن انا هين كا خوارجت ارغاسدا اسنم ميد هين لغبا تاغيو هورتا هادلك هادا لو سو ديباي وي موسى انا سو استالاي احرب انا انت ان قودبديس او غودو غلين نيكاني موسى سيدا اسكول ري مرحبا انا دكا وربخيو هورتا نيكاني وا نيكاله شركاده دهبكا كا غورتا بورها ارشيد اي غوبلكا سراي اي هرتغو ليهي waa wey hadal ku rooyay halka ku taala ninka shirkadaha suudaan iyo carabtu ay u shaqeeyaan ee buuraha fagta ee waa wey hadal ku dahabka ka gurta isaga ee muuse bixiba hada shirkada sheer ku ah halaa caawa wixii ka dambeeya shirkad laga leeyahay nidaamkaas khawaarishta ama ninkana ina meecaad iyo muuse ay shuraako ku yihiin oo maanta kadib ka hawlgali doonta buuraha iyo buura kalaba ma jirto waa soo afsaran tartaas god buuris kaga riday arsaaqdi xogaaga yaraay oo carurta ku biilinayna god buuris kaga riday bariiskiisa isaga iska ciidayay id ogeyn ma jirto maanta aan ugu ogaaday waan ka hawlgalayaa ciidamadan la hadli doonaa dadka deegaanka la xiriiro doonaa shirkad dambe suudaanis iyo carab wadata oo halkaasi dahab ka goro doonta ma jirto taas horta waa qodob arinta gobolka sanaagaana arigaabo arigaabo waa dabba meel wada degan yahay wey boqolkiiba lixdan aan degan oo hartay ma jeerteen oo gahayla warsangeli iyo dhulbahanta iyo nimanka muuse ismaaciil qoyaha habar jecladu waa iska iyagu xoogaa iyo kuma badno xoogaa waa adigu booto afarta qoys ba ka degan laakiin niman isaa qadil ilaa degan wareerka muuse ismaaciil habar yuri suuye waxa weeye meeshan saddex sanadood badnaamuleysiin dadka hartiga kala dhantalaa oo wax maamulo dadkaas oo ay lahayn iyo khilaafkii conflictigii ay laas aanood ka abuureen iyo wixii hartiga saddex sano u dhaxeeyay baa horta ku joogteen xoog iyo xeelad aad curigaabo calankan uga taagnaa ma jirin shushkaas waa baxay maanta harti waa dowladu leeyahay cudud military oo cud hor istaagi kartana ma jirto arigaaba waa taganaa iminka cidna u hortaagi ma jirto ciidamada militariga ssi khaatumo ee arigaabo kulaalaya dhanka jiidaliina ka kulaalaya dhanka fuqiga iyo masaganiyana ka kulaalaya war ciidan hor istaagi kara meecaado ma jiro heerka ka dhalatay muuse ismaaciil jifi arinaa lay ka mid ah ka hubada waa sacbiray ma kuwa saarabtaa dab ku shibtid ma kuwa saarabtaa aragtida muuse bixinay difaacaan ma kuwa saarabtaa inaa deel ku rooyay hoos laan ka xidhi waxaan leeyahay arigaabo waa la tagi kii diidaya iyo kii ku farxayay iyo kii waxaway nacayaba ama kii ka xunba nabad haddaan ku tagi weynayna qori caaradii baan ku tagaynaa arigaabana way foolanaysaa sida muuqata waxay u foolanaysaa meeshaasi dagaal waa wey in la isgafaa war haddaan kuuli deegaankaaga u arimi war xaafadaada calankaaga khawaarijta ama ka israa'iil ka taag xor baa u tahay war haddaan kuuli xaafadeeda anaa u tashanaya hadallada jeesjeeska ee kibirka waa soo aragnay dagaalkii laas aan markuu bilaabanayay ee kacdoonkii miid yahay yar iyo weyn isaga miidii u taagnaa qabar ilaa garaadada soo qabo oo qaranka furtu biid nimadiina naashada markii xabadu qarxday oo raggu iswajahay soomaali waxaa talaa ninku nin walba markay nabadu jirto ayuu laba nin leegyahay
markii xabadu qarxday ee raggii is arkay la soo jahay maxaa dhacay war xabad dahal la joojiyo war hala kala gaar wadad walaalaabna calaac dadkii miidiyaha naga soo caayay jiray dhana waa kaasoo midan weeye before after ba meel ba ka yaala iyagoo la calaacalay reerkay saaqaa markaa nabarka waxa la yiraahdo bay ku miirsadaan marka nabarka ku dhufatid markaas miir ku soo laabanay laakiin before without nabar la'aan ma miirsanayaan wax ka faan badan oo ka fararax badan oo ka dhaqdhaq badan ma jirto haweenka ragga ee marka hore nabada yaqaan baana colaadda waxay tahay garanaya hadda ay artimin hortaa carcararaya oo dagaal ka sheekeynaya waa furay nabada waxba kama yaqaan colaaddana waxba kama yaqaan hataa ula jeeda markii aan anigu miidiyaha ka hadli jiray 5 sano ka hor 6 sano ka hor arrinta las aanu ambriyoritiga saari jiray dhammaan naasaha ay kubitiga la dhici jireen waxay lahayn riwaad aamusan tahay dhalanteel bad aamusan tahay wa khaatumo la yiraa ma jirto mar kasta waxa ku taagnaa khaatumo mar ay noqotaba in las aanu ay ka tali doonto way dadkii maalinta kubitiga ku jiray ee aniga igu tilmaamay inaan riyad dhalanteel aan ku jiro ama riwaad maalmeed iyo maanta ilaahay baa ku dheersay yar riyad ku jiray takfiri iyaga riyo u jiray kulli wixii komitiga isugu wada qorsheen naasaha la dhici jiray baarka bay wada galeen sabta weeye aragtideedii baa rumowday laas aanoodna waxay ku joogeen waxa weeye waa kala mantaal dadka reer isa si khaatuma inay sidii dhuuso meel ciriiri ay ku noolaadaan laba reer ay war u kala geeyaan laba reer qori isku dhiibaano ay isku diraan konflaktiga dhexdeeda ayay ku joogeen deegaan hartiyeed maanta se waa midaysanahay shuuf shuushkiina waa baxa mar kalena idinku celinaya arrinta laas anood waa soo gabagabeynin soo maa anigu midna waydiin sheegay meel kale ma socdo waa meeshaan deganahay oo deegaankayga dhulkayga waan tegaya cidna ka habaysan maayo cid laga habaysanay ma jirto waa tegaynaa waa tegaynaa waa tegaynaa caawana kelmadiga qora mar waqtiga rataa qaato ceregaabo qadaanteeda anaga maamulaana hadday noqon weydo soomaa hadday noqon weydo ergaabo waxay noqonaysaa saxaro noqonaysaa saxaro sohodin annaga iyagana udhexeyso noqonaysaa lama deegaana waxa daar meel walba surana saxara laga dhigaya saxaro ahay meel sohodin inagana udhexeyso noqonaysaa aansan ahayn qolo walba xaafadeeda ha maamuroto ayay noqonaysaa war ciidanka cududale ee jooga duladka ceergaabo war ma awoodu ku tagaan mooda inuu waayey maya cid hor istaagi karta ma jirto ilaa hargeysa socon karaan cid hor istaagi karta ma jirto laakiin waxaanu ilaalinaynaa waxweeye dowlad baan nahay qabiilkii waa ka tagnay madaxweynaan leenahay madaxweyne ku-xigeen baan leenahay maamul baa gobolka saraay khaatumo ugu magacaaban dowladdaan uga dambeynana xilligii isdhexyaaca beeraha hayaacda waa ka gudubnay administration kala duwan oo laamihii kala duwanaa haykalkii iyo institution baanu leenahay oo ciidan leh oo fulin leh oo baarlamaan leh iyagaan uga dambeynana processku waa socotaa maamulka gobol sanaag hadda si temporary wuxuu ku shaqeynayaa fuqufuliye hawl baa socota wanaagsan goor ay ahaataan ama ha dhawaato ama ha fogaato ceergaabo waa tegi doona waa tegi doona miicaadna waxaan leeyahay war reerkaaga nabadda ha ku cayrcayrayn hadday maanta bilaabato cid jifidaada uga fataxul ma jirto cid uga fataxul ma jirto walaa sabta waa dadkuna waa dadku qaarna waa hubaysan qaarna ma hubaysna qodobkaasna waa qodob hal jamaa qaras axmed cilmi cismaan waa bogaadinayaa ayaa safar gobolka sanaa ku gaaray degmo faqifiliyu tegay maamulka gobolka sanaa ay khaatumaa soo dhaweeyey odayaashii dhaqankii waxa weeye waa meesha usoo halgamay laga si fiican buu ka tegey dadka waxa weeye siyaasiyiintaana waxaa leeyahay especially reer isa khaatumo laga si fiican ka taga sida axmed cilmi axmed karaash hadalka uu ka dhawaajiyey ah waxay noqonaysaa magaalada la yiraahdo ceregaabo sida waxa weeye badhaxda oo gaalkacay galmudug iyo puntland uga taliyaan weli asxaan buu idii sameeyey axmed karaash wuu idii asxaan faray laakiin haddaad asxaanka wax ku qaadan weydaan horeynu isu soo aragnay waa isgaranaynaa aqoon baynu isu leenahay horeynu isu naqaanay awyaashan baa isyaqaanay
waxaad ku miirsataan waa nabarka weyn markii hore TV-ga faqfaqdeen laga ma fadhiyo marka la xanuujiyana waxa weey hadii aad abtiyeen u sunahay walaalkay ayaydii aabaah reer hebel waxaad ku hadaqdan hadii leeyahay erig baabo anagu alaad inay gasho ma doonayo alaadaan ka nabadda alaadaan garaanay xanuun kale baan ogna laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaan waxaan ku huri doonin dib xamarsan iyo halbarso diyaar baan u nahay erig gaabo xaafad inaan maamulataan anagu xaafadeeda maamulo way noqon weeye Soomaa erig gaabo saxaray noqonaysaa saxaro lama degaan bay noqonaysaa taa ninka ku dhiib qabana waa ninkaad Soomaaliya degmo ku lahayn waa reerka aad ka soo jeedeen meelaha reerkaagu maanta hadduu qaxo meel uu qaxo ma haysto ha u haysaa cilaafuna habar jeclaa degto sacdi oo nusoo jifiya bay bixi weyday waa muuse ismaaciil bay bixinaysaa waa maya weye ninka ku adeegsanaya ee muuse bixi ee aada godhabka u tahay ee aad buuraha haddii la kuura yahay aad dahabka ka kuurataa waliba buuraha hartiga wallaahi wixii maanta ka dambeeya hawsha ka hawlgalaya oo ka ololeynaya oo dadka deegaanka la xiriiraya shirkad dambe oo idinku leedahay deegaanka dahab ka garan doontana ma jirto taana ku biyaaba waa la hadlaa looma hadlo qofku waxa fiican uu ficilkiisa hadalkiisa is waafajiyo ha weeye waa is garanana waa is naqaana aqoon baan isu leenaa hore waxaad raadinaysaan waxa weeye waa inaad mar kale waxa weeye waxba baa la hagaayay oo aad ka gacmaha ayaad ka wax ku qaataan afka aad gacmaha ka wax ku qaataan waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Sanaag saraakiisha ciidamada dhammaan dowladda khaatumo nidaamkii ergaab waxa la dejiyo insha Allah ta'ala intaas aan leeyahay ninkaasna iyo kuwa badan soo xadli doona waa caadadooda iyo doorku inay ay tabaan waxay rabaan ku hadlaan laakiin don't worry xaqiiqadu markay doktor ugu soo wajaho runtaa laga wada hadlayaa khayr baa idin jiraa salaam alaykum.